iyadoo toddobaadkii la soo dhaafay dagaal beeleed uu ka dhacay xadka deegaanka Ceeldaas iyo Mooyaale ay ku dhinteen dhowr iyo 10 qofood ayaa maanta xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldaas mudane Aadan Keenan Wehliye ayaa waxa uu maanta magaalada Baasir uu kulan kula qaatay shacabka halkani ku nool iyadoo kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayay nabadda iyo sidii lagu xoojin lahaa wada noolaanshaha labada dhinac. Waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Ceeldaas ayaa sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaataan nabadda iyagoona bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqeen in ay nabadda xoojiyaan. war annaga ciideena anaga waajib nagu tahay inaan ilaashano jiiraamaheena aan la heshiino anaga ay waajib nagu tahay ninoo ilaalinaana male jeeshka dhulka ilaaliyo waa annaka ilaa dhulka anagu ah iskale ilaahana makaani waana la heshiin karnaa jiiraankeena. mudane Aadan Keenan Wehliye ayaa bulshada ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan isagoona sheegay in colaad aysan marnaba wanaagsanayn. maqla maalin weyn waay weliba gabdhahan u leh nataka wa mama wasikie shida ikitokea hata dhibaato dhacda dadka u horeyso dhibaatada ku dhici gabdhaha waay waa runti ragga uu fakar dambi uu nin ragga keenay gabar ku dhimani gabar ay ku jejebi ay ku rafaadi oo nin uu ku gebi oo ku jejebi waxaan rabnaa walaalaha gabdhaha iyo maqla habeenkii wiilasha marka ay imaadaan kii waxun ka shaqayna war kuma qabatee sugdaha war dhulkiina ajibinina war waxaan jirnaa ligu qasbin war cuma rabna shalay markaan imaaday kuu kareekaan oo la socdaa rag nin meeshaan imaaday oo kuwii jamhuuriya kamid ah shalay la koray ku arkay waxaan dhahay waa soo guuri habeen horo aniga loo jiraan saaxade adi loo jiraan saaxade ciddaana la saaxad dadka kala badnayna meeshii ana hadda aniga waan fiirin waay dhirkaan u qabay kila in casnimadiis yaa iska soo guurtay xageed u guuri xageed u socotaa marka waxaan leenahay waxaa waaye maanta waa maalin weyn waa iswara maqlahaynaa aniga shaqaalihiinaana way soo doorateen waxa liigu dhaaray waa runtii kale inaan inku xukumo iyo sida caadiga ah doorashada waa jirtaa waxaan in leh jiiraamaha aan linku dirin walaalyaaliin wajeer noof jiiraannimo kula joogo leeshiya ilaahay baa wax iskugu kiin daray sidaan ay u jiraayeen idinkana saan ay u jirayseen adduunka ilaa yawmal qiyaama laga gaari tutaheshimu serikali ule mtu atafanya makosa atawajibika akiwa binafsi waxaan ku heshiinin inta walxaadan ku heshiinin inaan nabadgelyo rabno kow ninkii dambi gala asaga shaksiyan loo raadsanaa 2 jiiraamaha aan qadarinayna 3 hadda dhib ka dhacay nabadgelyo aan doonayna waxaa kaloo ku heshiinay ilaa oo nabadgelyada laga suga inaan u gudbaynin dhinaca marsabad waa maqlaysiin somo waa maqasheen taas tumeelewana pia bana DCC paka wazee watashauriana sisi tukae kwa baadhi ya waje na hao wakae paka tuzungumzie na viongozi na amani irudi. Tuko na advisor ya governor Mzee Ato na wengine wengi marka waxaan leenahay hivyo ndio tumeelewana mkuishi saka odigasha usimame soo saas kumeshini nabadgelyo ko ninki dambe galena asaga la qabsada 2 qabiilada la isku dira la dhaafo jiiraamahan heshayna ilaa oo nabadgelyo rasmi laga helaa xaduudkii uu sugahay xooli daaqi hadda dhulka barwaaqa ka jirta aan joojino afartaas qodob aan ku heshiinay subaxdii. dhanka kale dowladda ayaa xaqiijisay in ku dhawaad 11 qofood lagu dilay dagaalka halkani ka aloolsamay iyadoona dowladdu ay shacabka ugu baaqday inay nabadda xoojiyaan. Sema watu wale wa kutoka upande huu wale wameaga ni watu 6 wale wameuawa, upande ule ni watu 5 na wale wamekuwa displaced wote ni watu zaidi ya 2500. Huko ng'ombe ambazo zimepotea za pande ile ni 93 na zile ngamia zimepotea kutoka pande huu ni kama ngamia 200. Tuko tunafanya hiyo recovery, wale wanasaidia pande ule na sisi pia pande hii na machiefs tunajaribu recover hiyo ng'ombe. Si kastaba ha noqotee bulshada labada dhinac ayaa lagu wadaa waanwaan nabadayna iyadoo loogu baaqay in aysan colaadu wanaagsanayn sidoo kalena labada dhinac ay qaataan nabadgelyada. Cabdiraxmaan Mucaawiye warbaahinta ismaamulka Wajeer.